السلام عليكم. halkan waxaan idinka sheegaynaa ama idinka tusaynaa cabiraada iyo duriinka halka nooc oo daawada insulinka ah oo aan la isku qasaynin adigoo isticmaalayo silingo. magacayga waxaa la yiraahdaa Michael, waxaan ka mid ahay waxyaabaha waxbarashayaasha sokorta ama diabeteska, dadka waxbara sida la isu duro. intaadan isturin ka hor, waa muhiim inaad gacmaha iskaga dhaqdo biyo iyo saabuun. intaadan bilaabin ka hor, soo diyaarso qalabkaad u baahan tahay. waxa ugu horreeya ee aad u baahan tahay waa insulinta. ha bilaabin insulinta adigoo aanan dhakhtarkaaga ka haysanin inaad isticmaali karto insulin sidaad isugu duri lahayd noocaad isduri lahayd. waa inaad ogaataa insulinta dhakhtarkaaga kuu soo qoray oo sax ah, nooca insulinta, intaad qaadanayso, iyo waqtiyada aad qaadanayso. tan labaad, waa inaad haysataa cirbad ama silingo aan weli la furin oo nadiif ah. kan ugu dambeeyo waa alkoladii xirnayd oo bahalka yar ku jirto warqadda yar. marka aad soo diyaarsatay, gacmihiina aad dhaqatay, waad bilaabi kartaa sida aan halkan ku tusi doono. waxaan cabbiranayaa iskuna duri doonaa 4 iyo 10 unit oo insulin ah. marka hore, alkoholka ku tirtir dhalada furkeeda. markaad dhaladii nadiifiso afkeedii, haddii insulinta aad isku duraysa ay tahay mid qasan oo diyaarsan ama mid aan la qasin. midka ugu labaad wuxuu yahay inaad soo qaadataa dawadii horay u qasnayd oo insulinta ah. dhalada waxaad gelisaa gacmahaaga dhexdooda, labadaada calacal dhexdooda, markaas si qof isku daraayo kala ruux si ay isugu qasanto daawada ilaa 10 second. haddii aad aragto sida aad u aragto dawada isku qasan oo diyaarka ah, waa calow. midda aan isku qasnayna waa caddahay. markaa isku daridda tan cad iyo tan mugdiga ah oo caddaanka oo sida caanaha camal ah ama calowga ah, waxaa jiro si la isugu duro ama loo sameeyo isku qasidooda si labada daawo ay si fiican isugu dhex galaan. waxaad sameyneysaa waxaad soo qaadanaysaa cirbadaadii diyaarka ahayd oo nadiifka ahayd. waxaad ka fureysaa afka iyo dabada ama waxaad ka jiideysaa waxaad ka fureysaa daboolka kale iyo daboolka dambe. waxa intaas ku xiga waxa waaye inaad hawo geliso cirbada inta number oo aad isdurayso oo hawo inaad dhaladiiyo waxba ku jirin cirbadii waxba ku jirin aad soo jiido aad geyso numberkii, oo inta dawada aad isduraysid oo insulinta ah hawadaad soo jiidaysaa, cirbadii oo aan waxba ku jirin ayaa gadaal ka soo jiidaysa si qof dawo soo jiidaayo oo kale si hawo ay u gasho oo isku number ah numberka aad isku duraysid. si aad sidan u samayso, waxaad u baahan tahay inaad gadaal ka jiido meesha loogu talagalay in wax lagu duro ama laga siibo, oo gadaale ayaad jiideysaa. waxaad geyneysaa numberkii aad rabtay oo hawo ah. markaa sida aad hadda u aragto, aniga waxaan u baahanahay 4 iyo 10 unit inaan geliyo oo hawo ah. kadib waxaad ku duraysaa cirbadii
oo hawadii kugu jirto dhalada insulinta ay kugu jirtay, daawada ay kugu jirtay. Waxaad markaad irbadii ku muddo dhaladii oo ah hawo kugu jirto, gadaal ayaad ka riixaysaa caag madow ilaa iyo hoosaad geynaysaa si hawadii ay u gasho cirbadda. Markay gasho, waxaad soo qaadanaysaa daawadii, waxaad gelinaysaa cirbadda. Markaad geliso, laado isticmaalaya labadaada gacan, midna ku haya daawadii midna ku haya cirbadii. Markaad hawadii geliso, cirbadda kama soo saaraysid, then adoo sidaas u haya ayaad cirbadda dhalada kor ugu qaadaysaa oo aad ka dhigaysaa inaad soo gedisay, soo gedi. Markaad hawadii gelisay, cirbadii aday kugu jirto, dhaladii aad kor u wareejisay, waxaad soo jiidaysaa inta daawo oo aad u baahnayd. Markaa kadib waxaad fiirinaysaa in wax xunba ah ay soo raacday daawada. Haddii wax xunba ay soo raacday, ku celi daawada dhalada adoo aan cirbadda ka saarin. Markasta cirbadda ku jirta dhaladeeda ku celi, haddana mar kale soo jiid inta nambarka aad rabto adoo geysanaya. Markaa nambarka aad geysato, aniga waxaan rabaa 14 insulin inaan isku duro, 14 unit. Soo markaa aniga 14 ayaan geystay, waxaan ka soo saaray cirbadii dhaladii. Cirbadda waxaa iigu jiro 14 unit. Aniga adiga intaad isu duraysid ayaa soo jiidanaysaa. Calooshaada banaynaysaa labada dhinac oo caloosha ah, caadi ahaan la iska duraa. Meesha xudunta dhexe waa inaadan dhexdeeda durin ama meel u dhow. Waa inaad u jirsataa ilaa iyo 1 inch ama suulkaada inaad intaad saarto ka foge. Sida aad sawirka ku aragtid, cirbadii ayaa waxaad ku duraysaa maqaarkaada. Cirbadii oo toosan oo aadan gedgedinin ayaad si toos ah u gelinaysaa maqaarkaaga. Daawadii aad isku duraysaa, daawada markaad isku dhammayso, cirbadda ha soo saarin. Weli maqaarkaaga ku hay, ha ku jirto ilaa aad tiriso 10. Markaad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aad tiraahdo, ayaa tartiib cirbadda u soo saaraysaa. Sababta aad ilaa 10 u tirinayso cirbadda meesha ugu haynaysid waxay tahay, haddaad is muddo oo horeyba kasoo jiido, waxaa laga yaabaa daawadii inay kaasoo daba daadato oo daawadii aad u baahnayd uusan jirkaaga gaarin. Markaad dhammayso isduritaanka, cirbadii waxaad u baahan tahay inaad ku tuurso meesha loogu talagalay oo ah caag dhexdiisa inaad ku tuurto, ama farmasigaad kasoo iibsan kartaa caag la yiraahdaa jiro sharp container oo isbitaalada markaa gasho qolka derbiga ku dhegan oo loogu talagalay waxyaabaha wax mudoo dhan in lagu tuuro. Ama waxaad isticmaali kartaa caagagta guriga yaalo sida caaga saabuunta ka dhammaatay ama oomada oo kale, ayaad meel dhiganaysaa, kaasaad ku ridaysaa cirbadahaaga, afkaa ka xiraysaa. Markaa tusitaankii sida la isu duro, intaas ayay noogu dhammaatay. Haddii aad u baahan tahay wax kale oo information ah, waxaad riixi kartaa linkiga ku dhegan boxkan videoga ah oo hoosta ah, haddaad u baahato inaad fahamto ama aad ku soo ceshato. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noola fiirsatay videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.